waxaan leeyahay annaga amatba iyo horii gadal loo wado ma annaga gaabana aan dooranay kurahayna aas ku soo galay maxamed cabdi maxamuud ninka isaga hay ay isaga iyo umad mangafayaal leh oo kansala lele kansalayaal isku sheegayna waxay yihiin maaqaane wanaa innagaba kurka ku soo gelin ay ninka isaga intay kursiga ka tuureen annagoo shicibka rawajare uu kurahayna annaga gaabanaa ku soo gelin oo annaga nala weydiin gaabanaaga min kuxujamoy kusiji naladi ay intay fakadeenay kursiga ay ninka ka dejiya annaga raalli kama ahayn maxamed cabdi maxamuud inay kursiga laga dejiyay hadda ninka isaga oo kursiga hadda maxamed faylele oo kursiga u taagan annaga nafaas kuuma hayna kuma hayna si waxaad garatay ma maadaama ood maxamed cabdi maxamuud kursiga aa iska dejin laheen kursi waa heli laheen oo gaabananimo waa ku siin laheen laakiin hadda waxaad helaysaanba jirin annagii magaaladii aadba naga qastay annagoo magaalada inoo fiicanto becsharaa inoo socoto oo isgaabanaagayna maxamed cabdi maxamuudi aas kursiga intaad ninka ka tuurta adinka iyo magabyaal kale ood meel ku heshiiseen ood lacag intaad ka wayseen ninka lacag ma siinay adaad lacag ka wayseen aad ninka kursiga ka tuurteen annagana raalli kamaen annaga shicib aanayn annagaana soo doorna kurahay inaad nagu soo galay maxamed cabdi maxamuud annaga ma ridin saas ku rideen horta daniyada inaad nooga soo jawaabtiin amarna middeeda labaad kuri inama hayn annaga intaanoo gaabana oo wada dudaysa annaga kuru ma hayn waxaan rabnaa hal gaabanaye magaalada kii horumar magaalada kii gaarsiiya unbaan waxu qabanayna amagu ninkana waxu qabanayna mar haddaad saa sii yeertiin ood intaanoo gaabana aas istaagtiin maxamed cabdi maxamuud aan ku celinaynaa kursiga ninkanoo kursi u hayna annaga ma laha gaabanaaga maxamed cabdi maxamuud ood sal rideen aan hadda inaan doorano aan gabananimo usoo celin aan raalli ku naan bismillaahi raxmaan raxiim aniga waxaa la yidhahdaa maxamed maxamuud dahye aan ku magac dheerahay digdigan ku magac dheerahay jemin jibli waje county aan nahay waxaan laba walxoodoo yaryar ayaan qod ka siinaa ku saabsan dadka hadda kuraasta u joogsanaa ku saabsan maxamed cilm nin u qalma ayaa la dhisaa maogi nimaan u qalmin la dhisi maayo wajeer haddaad ku talagashay inays qabiilka aad baabi'iso sidaas hadda ku socotay sidaas ku socon jirta ku socon haddaad labaatan ruux haddaas hayso sanadkaana waad naga badan tahay waadna naga ragsantay waa kuu guntanayna meel aanu kugu samaynaa gacanta kuu qaadi mayn laakiin afka iyo tilaabad iyo kaadka inaan kaa xayiraynaa waxaad yeelaysaa nin qodi baa tayxisho joog qodi cid uu noqo haddaad u noqon wayso waxaad qodi aad wax ka xusuusa ayaa lagu xusaa sanadka wax badanaa laga hasho maxamed cabdiyaashan kur ka goys xasan wehliyaad kur ka goys ugaasaad ku dartay waxaad ku dartay haddana xasan dr xasan aad haddana ku dartay haddaas adiga boodbooda si neeli yaroo edeg laga soo dhiyay wayfo nin cudubaatay edab ka yeela cidda runtii aniga waxay ugu noqotay arrin ugu soo booday odiga marka hore waxaadna lahay ani ma taagni dad kale oo dhallinyaraa taagan waxaan badii jiri laakiin hadda maanta waxaa caddaatay inays kursiga raba oo waxaan ogaaday maanta iyo shalay inay wax jira mataqaana shaqada waa ka baxay markiin maqlin ray ahaan waxaan u arkay inay cariiri iyo mataqaana dhib soo kordhiyo fara badan kan deedaan ku soo kordho inay tahay saasaan u arkaa kolka sidii kale oo loogu bixi karan waa reewajeer oo tashada midoobo qofkii mataqaana ayaga wax u taraaya la soo bax waxba nooba taraysa qabiilka
iyo sida aan wax ku dayrnayn waxaan noo wanaagsanaan lahayd in ay Reewajeer ay ku midoobaan Jamfan ay ku midaysan yihiin ay la yimaadaan Simaam Asini Sawad wengi wamesimama mi sioni kama ni ajabu mtu kusimama hata wakutane pale kwa debe kila mtu atachagua ile mtu anahitaji kwa hivyo sioni kama ni makosa hiyo mzee kusimama utamchagua kama wewe unajua kuchagua mtu utachagua na sera zake ile sera atakuja kuuza ndio mimi nitachagua mimi siwezi chagua mtu ati huyu ni hivi mimi nangojea ile sera atakuja kuleta kiwanja unamfahamu mhamfai mhamfai mimi namfahamu na amekuwa siasa kwa muda mrefu hii mambo ya siasa mimi sijui lakini namfahamu siasa mimi na sijui mambo ya siasa ukiniuliza sijui na kuchagua kwangu mtu mimi nachaguaga kulingana na sera ile atakuja kuletea watu wajia watu wajia wakiona sera yake ni sawa wamchague wakiona sera yake ni mbaya ni hivyo hivyo Ahmed Fai ni mtu uchochezi ni mtu afitina ni mtu afitina ni ndugu yangu mtoto ya baba yangu baba yangu lana entano bena adno wajer kasa tagan wafai asa so joji matagni asa hay telefon na la wala diri matagni asa hay hada stagnen no shagal matagni asa entano ni no shagal kasa baadin asa kaso wala bi entano ni no shagal ka baadin asa kaso wala bi intana waasi intana maxaa la dhahaa jiitimo dheer na asa keen asa no keen wa madax wani noode wa in hadal kisa la raaco wa ku jirta laakiin tirib kan u meel maray mahays inta ban adno asiga soo joojay ay u meel marayn daru waraab la tagis barte kredit ba ku dhib hadan karo faysan isku yale bas kala dhaxbaxay laakiin tirib kan inda saari ma waxaas lahayd dogodii ay soo qaaday rongoyaaka dogodii nool buu ilaa u taagan fay afri tan kisu ilaa ka wada taagan asagada la isoo dhigay haddii ka soo hormar lahayd kuwan ka maxumay waan la qaadi lahayd ama waan la diidi lahayd ma maqleysa maxamed fay anaga no maqadna mana qaadayna ama jaclaada ama nacbaada wajar hadaasi maal saddexda idin suwayn meesha isku dhusilay soo hayay anaga shaqo kuma leeyahay waxaas ka madaxda oo imaala dan ay no hayaan ay wajar u hayaan male bahiya looga baaxa kula muto danqanaya male ama nin haada ama naka haada nin wajar u danqana male aan la bihaaya abaar xun ha jira booy loo ma dhaamiyo nin shicibka wajar inta bii looga dhaamiyo dhahaya male maxamed faayga asaga inta bilyoniya wa ani waxaan ku sheegaa ama bilyoniya ha ama bilyoniya ha inta wala taagano dhamaan nin ma dhisayna male ashi male se besa ay taaga iska dhamaynin laaga ayaga la dhamayna oo shicibka loo hoos dugaa ina bi shicibka looga dhaamiyo la rabaa ma maqleysa talka kuma wala nacbe ya talka kuma wala nacbe as waxa iska sheegnaa la in ka suwaalki inta si la qaba fay waan ori waan u jeeb u qalma waan ma lahayn gali kara waan cadaaladi ina soo dhawaada arin qof kasto wuxuu jeeri kuniis waxaanu ma isku dhici kara ina jooga aan ka hadlayaa wajar dhibaato ka jirta abaar kuna ka jirta dadna waa uu noqor dagaalayo gambaras u dagaalama dadkana baahay ay buu dhamaanay mideeda kale waxaan ku dara wiil kale dhaha maxamed fay oo dhahay haddan ka hor ani ma tagni oo dadka madax iskiigu dhufuna oo tankiisa dhahay wadayaashi dhan ku dhahay suldaan odii ugaas kudi ku dhahay ani ma tagni gambar ma rabi maantana gadaal ka soo kaca oo waa doorna leh oo siyaasaan rabaa oo doorashaan rabaa oo kafanaan rabaa leh madaxweynihii magaaladan mar hore sii jooga gaafanii dhibka lagu bixina asagaa iska dambeey dadka dhibkiisana aan arkaynin dhibaatada magaalada wajaar ka jirtana aan arkaynin oo taladiisa kulli niroobi ku soo dhammaysana annaga inaan doorano diyaar uma nihin.